مسؤولين يو كترسن حزبك معارض كايو عدو شير شرائد كوقف تيمان تيمقالة هرقيسة عاصمة دو سومالي لان ايا وحي سادقو قهد لين اسلامار كاسنا حزبك تلاد الدالك هايو كلمياء كودا ليلان انا ورارين حارون حزبك كل يهي حافظ بغالي كنتم كاي مقالة هرقيسة مسؤولين تنا ياد اللي لحوقن هوي حزبك محافظ كايو كلمياء وانا كوان يكو كهد ليا ريمها سيار مكالي انشون حزبك وعيد وعودنين ايا انو كهلو عد magalada hargeysa iyo gobolada Soomaaliland oo dhan ololayna mu bilaabin laakiin waxaan furaynaynay xafiisadii aan ku lahayn magalada hargeysa xafiiskii tuun xisbiga uu cid waa laga gooyay boorkiisi dhalinyaro fara badan iyo dad waaweyn baa u yimid gabadhii guriga lahayd waxay ku yidhaahdeen ma doonayno xafiiska cid kale inay timaado xisbiga kulmiye mooyaan taasina waxa weeyaan sharciyana ku munaasib maaha doorashadana ku munaasib maaha dimuqraadiyadana ku munaasib maaha waxaa dhacay waxaan waa markii ugu horeysay ee aanu maqalo waxyaabaha noocaas ee ka dhacay xaafadda xaafadda waa loo sameeyay magaalada waa loo sameeyay waa caasimad waa ceeb weeyaan midda kale haddii muuse biixi abtinimadiisu ay ka shaqaynayso maxamuud haybe iyo maxamed mooge oo guryo 20 ka badan uu ka helay abtinimadii faysalla maanta ay marayso ceeb iyo fadaxad inay ka dhex noqoto juul iyo koodbuur waa waxaan munaasib ku ahayn dhaqanka soomaalida dhaqankayahay xaafadan heerkaygu degan yahay xisbi kale ma iman karo dee xaafadaha kaleba reeraa degan warta madaxweynaha xaafadunbu ka doonayay misadee dalka soomaaliland oo dhan ayuu ka doonayay taas waa mid ku ceeba waa mid dimuqraadiyadda ku ceeba waa mid soomaaliland ku ceeba waa mid qaranka soomaaliland wax yeelaysa waxaan leenahay arrinka gudoomiye musharax baa tahay soomaaliland oo dhan baad ka doonaysa inaad ciyaalka yar ee xaafadda aad u dirto xafiisyadii xisbiyada kale ee kula tartamayay raggii kula midka ahaa weli maan arag tan maanta ka taagan ee la samaynayo iyo dhibaatadan waxaan leeyahay saddexda xusbi waa xusbi qaran maaha xusbiyo qabiil annagu waxaanu nahay xusbiga cadaalad iyo daryeelka waxaanu nahay kunyar socod waxaanu nahay xusbi qabow kuma jirno annagu booran googoosad waxaanu leenahay guddoomiye muuse biixi iyo xusbiga kulmiye waxaanu u sheegaynaa in ay ku noqdaan shuruucdii la kala saxeexday iyo inaan guryaha la iska burburin adduunkao dhan baa doorashadan maanta inagu eegaya waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaynu ogeyntii golaha golaha deegaanku sidii ay u dhacday baynu ogeyn waynu jabnay waynu ka soo kabannay shicibka soomaaliland bay inagu guntaday wuxuu inoogu guntaday nabadaynu jecelnahay waa tii ka suwasha dhacday waa inaga ogeyntii dhacday waxay ahayd doorashadii koowaad ee dowladda maanta ay maamusho tii madaxweynaha aynu u gudubnay maanta waynu arkaynaa yaa waxaa ka dhacay waxaan leeyahay sharciyada halkeegee lagu soo celiyo sharciga nina kama sarreeyo sharciga ha la ixtiraamo waa Khalid Bakayle fogaanin raga xorta Star TV Hargeysa.